kan oo ah hoyga magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweyne axmed qoorqoor waxaa kusoo dhammaaday kulan uu dalbaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha madaxweyneyaasha hirshabeelle iyo galmudug iyo midowda musharixiinta ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimada muqdisho oo aada ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen iyo sidii dadka ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha soomaaliyeed waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey dadka soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen gacmahana ay isku qabsan lahaayeen loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka marka shirkaasi si guul iyo safgarad ayuu ku dhammaaday insha allahu tacaala wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey